ما كبر يه هلكان إذا ما هلكان كبر يه وصاحب إنا مينا يقوشن كقاش كيدي قال الله دقين الله إذا ما هي مالنتي ودن تبقي وحنسكينا أنه إن القاعدة يوحي وضو لكن عدو بقى كجرة مقالة عدو بقى كجرة أن دونين إن مقالة إن أي دبوس وكبطو عدو بقى كجرة أن دونين مجتمعا إنه مر لباد مدوبو عدو بقى كجرة مجتمعا إنه دبوك عن دونين عدو بقى كجرة مقالة إن أي قرح دي يشرف كذي يولالت النمضي ينبضي يوليرتي معاني دي كسو نغط عدو بقى دونين كوهو حاوي أن أرق وحلو دو دولة نمو كوهو حاوي أن أرق وحلو دو النظام كوهو حاجرة أن أرق هرمر كوان أرق وحاوي مستقبل مركز وحي أمال ينقرق حبدا لقول رداء أيو ينور شقات كالعنى أين ينورتاي قديات بودن تسبب تو أيك الرباب استحقل كبر شدة ولا لين تبر شدة نبضين تبر شدة أيه يمين قديات بودن تين ما إله بينه ما أنت يا الله حصه يا مقعد ودا يا نشاج إن هذا كان كودن تلك وحكودن تي وحكودن تي لله عبد الرساق محمد الصبله او كاترسن عيد مدى بان بيد بوليس كاترسن عبد الرساق محمود الصبله او بان بيد كاترسن او عيد مدى بوليس كاترسن او كتغي عرور يهويه كتغي اصبرت لو دليه عرورتي سي لو اغونت نيمه وا مخاي وا مخاي وجهدده لغا لها نينكاس مغو غلبسداي انو امدان او وناغ يا نبا دخكه موغي مخو جيست عبد الرساق مخو جيست سي محان ugu jawaabayna markay dhahayn abahan wuxuu ku dhintay jawaabta la siin karo waa maxay abahood wuxuu ku dhintay asbaabta loo dilay maxay tahay waxa dhimata Halima Hassan Barqe degmada Wardiglay hooyo inka ka tirsanayd matay Halima Hassan Barqe xamar weyna ka tirsan xamar weyna ka tirsan baad dhimatay maxay ku dhimatay caayilay ilmay ka tagtay oo reebay ka tagtay maxay ku dhimatay maxaan u sheegaynaa ilmaheeda markay koraan abeed muxuu ku dhintay hooyadood maxay ku dhimatay yaa dambi ka gashay ma siyaasad bay ku jirtay maciidan bay ahayd ma qabiil bay ka soo horjeeday ma dad bay ka soo horjeeday maxay ku dhimatay haweentaas waxaa ku dhimatay Maryan Ahmed Abdulle oo wardiglay ka tirsan baa ku dhimatay Maryan أحمد عبد الله أو الرجل كاترسن وهي كتكتي المي كتكتي يا أضيبي كتكتي معانو الشيء قينا معاي كل مطي
maxay ku dhimatay haweenaydaas maxay ku dhimatay in ay wadankan ay timid oo wanaag ay rabtay inay umadan ay u soo xiliso wanaagyadii nabadgelyadii iyo wanaagyadii isdhexgalkii iyo bulshadii iyo daris wanaagii inay ka gasho fasaas inay ka qayb gasho maxay ku dhimatay waxaa dhimatay Habib Hassan Abdi oo hurwa Habib Hassan abdi oo hurwaa dhimatay maxay ku dhimatay sidaas oo kale ilmay ka tagtay maxay ku dhimatay maxaa loo sheegayaa waxa ku dhaawacmay 2014 qof baa ku dhaawacantay waxa ku burburtay 6 gaari ayaa ku burburtay waxa ku dhiciyay haween uur leh laba haween oo uur laha ku dhiciyay oo ilmihii soo tuuray cabsiyo gargaar gagax dartiis waxaan leenahay ummaddaasi dadkaasi waan xusaynaa dhiiggoodiina meel bilaasha kuma dhicin waana xasuusanaynaa sanad kasta waxaana ballan qaadaynaa inaan agoontooda wax ka korino agoontooda inaan wax ka korino oo bunad bilaan siino ilmahaas agoontaa siday uga soo baxaan inay ogaadaan aabahood iyo hooyadood in ay qadiyad ku dhinteen wadanna inay leeyihiin dowladna ay leeyihiin oo lala korinayo ilmaha in lala korinayo taasaan ballan qaadaynaa waxaan leenahay qofka soomaaliga dhiiggiisu qiimu leeyahay waa in qiimo loo yeelaa dhalinyarada hubka sida tee oo bacda madow qofka wata xabada ku tuujinaysa dhalinyarada hubka sida tee oo xabada iska ridaysa dhalinyarada hubka wadatee oo la adeegsanahayo dhalinyarada hubka wadatee ee mustaqbalkaaga adiga lagu gudminahayo waxaan leenahay hubka dhiga dhiga hubka iskuulla farsamahan keenaynaa farsamaa lagu barahayaa ilkaha qaadkaadoo 15 jir uu kaa baabi'iyey waan ku cadaynaynaa dantiisayaal baan kuu keenaynaa qosol wanaagsan baad qoslaysaa ummaddaad dhex galaysaa mujtamica qof nadiifaad noqonaysaa hubka dhiga hubka dhiga mujtamiciina waxbarta nolo sharaf leh oo karaamo leh oo caailaad ku samaysid baan ballan qaadaynaa dhiga hubka dadkana ha iska dilina kuwa lagu adeegsanahayo shaydaamada isku keendiray ee qabiilka isugu keendiray ee reer hebel baa tahay ee reer hebel baa tahay reer hebel maxaa loo qabtay 20 sano ayaan islaynaynay reer hebel yaa ceelka u dhisay yaa iskool u dhisay yaa isbitaal u dhisay yaa jid u dhisay ha idinkeena ninka reer hebel ceel u dhisay ee ilmahooda dagaal geliya 100 baa ka kiiba kumayaal baa ka dhimatay dhalinyaro ah qabiil kasta waxaa ka dhintay kumayaal ceel hal ceelna looma dhisin hal ceel looma dhisin waa inaan ka waantowdaa waa inaan ka maanta oo maalin weyn ah waxaan ku faraxsannahay ummadda soomaaliyeed ee soo banaan baxday nabaddaan usoo banaan baxday inuu madaxweynaheedii ummadda uu kala la joogo iyo wasiiradeedii inay la joogaan halkan waxaan ku faraxsannahay maanta inay noqoto maalin qiimo leh waxaan leenahay alqaacida waddankeenna waan idinka ceshanaynaa adduunkana waxaan u sheegaynaa tilaabada ugu horraysood qaadiin waa inaad cunaqabata inta ka qaadiin xarigagaad ku xirteen xukuumadda soomaaliyeedna waa inaad ka furti waa inaad cunaqabata inta ka qaadiin waa inaad xoolahaad ku bixinaysiin afghanistan iyo ciraaq iyo meel kale aad ku bixisiin ilaa alqaacida waxay iclaanisay inay tahay qalcaddii bariga afrika inay soomaaliya tahay iclaanisay dagaal weyn weye dagaalkaas keligeen kama adkaan karno waxaan doonaynaa garab waxaan doonaynaa cudud laakiin arrinta ugu daran waxaa weeye gardoduubkaad noo xirteen ee cunaqabataintuubkaadsaad waa inaan qaadiina noo furtiin inaan iska celino sadafteena daaficno haddaadnaana difaacin inaan ku soo dhaweeyo meeshaan inaan ku soo dhaweeyo waxaan codsanaynaa shaki kuma jiro intaanu cadda isu yimid in ay kuwa awliyo a ku jiraan awliyo waxaan codsanaynaa ilaahay inaan uga barino oo faatixada loo akhriyo dadkii ku dhintay ee ku dhaawacmay iyo kuwii meeshaa naga dambaysa lagu qarxiyey sida dulmiga loogu qarxiyey ee ayakana la laaya ayakoo salaaddii sugahaya maqribka inaad gebigiin aad faatixada u martiin
أنود عايزين هنا إلى هاي جنديك ورابيو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي يا جنتك ورابي، إلهي يا كويد لي فرس وقدك يوم القيامة، إلهي إلهي كويد لي عذابتك كفوجي، إلهي يا كوي سوا بابولين عذابتك كفوجي، إلهي يا أمد عن قلبك يا رزق صرت، إلهي يا أمد عن قلبك يا رزق سجدي، إلهي يا أمد عن ولات نبنا يسحلي، إلهي يا أمد عن من نبنا يسحلي، إلهي عدوك هذا جبي، إلهي يا كوا علاتنا نقوده نجقبو. إلهي أعوذ الله أنه ملاديك أعوذ له إلهي أعوذ كابري أنه أمدان إنه من نمال يديه وناك يديه قرح يديه ندام كيدي سوع لسي عجالينا كسوة كسوة دوية ماشان وزيرك عدالة دي قرصورك عدالة دي قرصورك ودنا عدالة دي قرصور الله المشقين كرو وزيرك عدالة دي قرصورك يا ربعينا وكسوة دوية سيو ملحوينها وكسوة دوية فليتفضل يا حضرة الوزير.